shirkadda wax soo saarka ee Ilaysa ee warshadeedu ka aasaasan tahay magaalada Burco ayaa agab lagaga hortagayo fiditaanka xanuunka coronavirus ku wareejisay guddi hoosaadka ka hortagaya xakamaynta xanuunkaasi ee gobolka Togdheer wareejinta deeqdan ay soo gaajisay shirkadda Ilaysa isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka waxana ka soo qayb galay guud ahaan ba guddi hoosaadka xakamaynta iyo ka hortagga COVID-19 ee gobolka Togdheer injineer Xamse Maxamed Saciid oo ah injineerka guud ee warshadda Ilaysa iyo Faarax Xirsi Deeriye gudoomiye ku xigeenka labaad ee shirkadaasi ayaa si faahfaahsan uga waramay agabkan iyo qalabkan ay ku wareejiyeen bahda caafimaadka iyo guddida ka hortagga kaasi oo ay sheegeen inuu yahay qalab waqtigan loo baahnaa alaab isugu jirta laba nooc oo ah walxa agab caafimaad iyo walxa wax lagu nadiifiyo waa nagu talagalay in aan ku wareejino guddida gobolka u qaabilsan xanuunka COVID-19 in qaybta caafimaadka iyo isbitaalka gaar ahaan gobolka Togdheer guud ahaanna markii xanuunkan dillaacay waxaanu Soomaaliland wasaaradda caafimaadka ku caawinay oo qalabka nadaafadda ah kadib waxaanu u dalabnay aanu ugu talagalay inaanu u keenno qalabkan xirfadlayaasha caafimaadka iska difaacaan xanuunkan faafitaankiisa marka waxaanu keenay dharkii uu qofka ka shaqeynaya ka xidhanayaysa aanu waxaanu u gaadhin isaga waa dharkii oo ah 204 xabo maskiskii oo 2500 mir ah face shield oo ah wax la yaqaan waxaan wajiga lagaga qarnayo qofka ka shaqeynaya hawshan wajigiisa ku daboolayo waa 204 mid digital thermometer oo ah baalkan heerkulka cabiraya ee digitalka ah oo ah 7 xabo gloves oo 9000 mir ah saabuun tayd ah oo ah 100 kiish hand washka oo ka antibacterialka oo isna 10 karton baasha loo yaqaano in shambooga dharka lagu meedo oo nusni cusbitaalka nadaafadiisa lagu lagay dharkiisa iyo wixiisa oo ah isna 3 karton waxa kale ku jira jaafeer oo 15 kilo ah waxa ku jira isna baal loo yaqaano disinfectant alcohol oo iyaduna 24 mira alaabadan waxa u dhigantaa qiimo dhan $14,500 horena waxa uu sheegay in aan gobolada oo dhan $7,000 alaab ah inay ila isku wareejisay gobolada waxaan noo dhiman boorame oo aniga barito insha Allah ku wareejin doono laakiin waxaan ku soo wareejin doonaa Ergaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera boorame barito ayaan ku wareejin doonaa insha Allah waxaan doonaa insha Allah inaannu arkoolka hada injineerku ka waramayay inaan mustaqbalka sariibadaha isbitaalada meelaha la isugu yimaado oo dhan inaannu buufino oo iyadana aan dooway insha Allah aan dooni doono inaannu ka kaafin doono waxyaalo yar yar la oran jiray hay'ad baa soo wado waxa la ino buufinaya isbitaalada ama sariibada la ino buufinaya insha Allah anaga ka fiin doono hadii aad aadno hadaanu hay warshada ay leedahay detergent industry waxaan doonaynaa insha Allah inaannu wax la alaayo wixii tamar ah yaanu hayno inaanan bulshada iyada ana wax kala harin geesta kale gudoomiyaha guddi hoosaadka xakamaynta ka hortagga COVID-19 ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yasiin Haaji Saleban iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Dr. Cabdi Suudi ay iyaguna ka mahadnaqay deeqdaasi la soo gaarsiiyay xubna kamid ah guddida oo halkaasii ka hadlay iyaguna shirkadaasi uga bariyay Ilaahay inuu barakeeyo maalka Ilaahay dambigeena ha dhaafo Ilaahay dambigeena ha dhaafo Ilaahay waxaynu haysnaa haynoo barakeeyo waxaynu gacanta ku haysnaa baynu leenahay shirkada Ilaysa waa shirkad aynu leenahay oo waliba magaaladeena ku taala xafiiskeeda guudda ku yaalo runtiina waa meesha ugu horeysa marka arin khayr iyo loo baahdo la isurtaago caafimaadka haday tahay iyo haday wax kasta tahayba aad iyo aad iyo way ka qayb qaataan markastaba waxyaabaha khayriga ah ee caawimada dadkeenu ay u baahdaan maantana waa arkaysaan de wixii dowladda iyo dabada ka imanay marka laga reebo kamarigii ugu horeeyay soo gaarsiiyay wixii loo baahnaa halkan intayna soo gaarsiiya intaasoo waxyaabihii loo baahnaa laga xidhanayay xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha la iska nadiifinayay bay u badan yihiin iyo kan waa wixii xumada lagu eegayay gobolada ka awdeyna iyo caynaba iyo walba deebare burcay ahaayeen iyo buuhood laba waynu gaarsiin karnaa waxaynu gaarsiin wax kasta inoo soo gaaro waxaanu ku talagalaynaa inaynu waxaynu ka gaarsiin karka gaarsiino maaha maantii koowaad ee intii xanuunkan jiray ee shirkadda Ilays ay gurmad noo keentay baad ee caafimaadka hore waxay nagu keentay qalabkan nadaafadda iyo taangiyo ayay noo keentay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Ilays sida joogtada ah ay isbitaalka Burco ay u taageerto hore waxay shirkadda isbitaalka ugu caawin jirtay bil kasta inay qalab nadaafadeed keento oo si bilaash ah ku keento aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlayaa afka isbitaalka ugu mahadnaqaynaa shirkadda Ilays
runtii qalabka maanta la keenay ee halkan ku arkaysaana waa qalabkii ugu muhiimsanaa ee aan ugu baahida badnayd. Waayo bahda caafimaadka haddaan la daryeelin, iyaguna dad yeeriya bukaanada xanuunka qaba cidi daryeeli mayso, ama dee dadkuba hadday bahda caafimaadku meesha ka baxdo dee ummadda xanuunku bay wada eelanaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qalabka ay noo keentay, kan ugu baahida badnayd maanta ay shirkaddu noo keentay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadnaq uu runtii shirkadda Elays in loo mahadnaqo. Alaabo runtii fara badan oo noocyo badan oo xanuunkan wax badan ka tari doonta haddii alla idmo ayay ku wareejiyeen guddida iyo cisbitaalka waa ka guddoonay. waxaanu leenahay allah idin barakeeyo. mahadcelinayaa shirkadda maxay haytoy Elays ayaanu mahadcelinayaa, oon dhammaantay u mahadcelinayno shirkaddaasoo maxay haytoy ah shirkadda shirkadaha waddanka ka jira ugu dhagaha nugu leh, ama albaabkeedu u furan yahay dhibaato kasta oo timaada uu furan yahay albaabkeedu, oo kala maxay haytoy kala qayb gasha. marka ducadii baa qaadateen maanta, maalinba qof baa ilaahay waafajiya, maanta waxa ilaahay waafajiyey Elays. maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Elays ay qalab noocan oo kale soo gaadhsato guud ahaan bahda caafimaadka iyo cisbitaalka magaalada Burco. waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.